ودني محي كرة هاي حركة الصومالية أفرين نصف أدانا ورادنا مدنمة الصومالية ومقدس أدنا محي كرة هاي لو ورانا قهران قونا أقوس بندوننا أدنا هبرتاين نكي أروسو أدير كينا ليواي ورادنا محي كرة هاي دولت ده وصل أدك أو أدنا يا مين أي حمر حسابكو جرين حانده كراهي أدنا محي كرة هاي بووي آه فدرال إنا أديري أديك أنا محي قواندو دمر كواجيتك قوان وربل دكان ايغا او حقي لو كلا سودا ور مخاد ولا يابيسا ددكو وا كلا ماني او دعي يا الله يليدا الله هايو نندا عادا الله هايو نندا لينا ديقدا هذا هو سمين كلاماني وايبا سين ارلاه دومنا ماداي مكدغو نه دير سين الله هو دالو لي لدوبدا دانتي مرادكي كي ديري لي اها دومنا ماداي مكدغو نه دير سين الله مكدغو نه دومنا ماداي دير سين Abu antar show adin wali bahir mantai Lando fulo aha derero da in shay wedo aha war madayo get kimya qabsateen madayo adiguna babur darera u makoraw don maraw dayurad mel mazeda se ani bada kitaba alade dileya at ka takta war kala maanay xal muqdisho ila gal kacyo sidii in madaxweyne la doorta arsaas da baldaga laga ride walla kalaana wa uriyax sanayeen marka waxaan la yaabay kursiga senator Muuse Suudi maxal dibaanu ka badan yahay war wali hor leen aray saabka tirada badan walka sirgaamay haajiga fadhayna ino sirgaamiyam kulliba doorashada haaji Muuse Suudi dadka soo dhaweeyay meelo badan bay wax ka fiirinayeen laakiin anigu hal qodob baan ku soo dhaweeyay kaasina wuxuu ahaa runtii uu ku tartamay ana gabooso weelere hoo adrun sheegta muraadka ku helaas hoo adan been sheegdona والله ان دم بيكو على سلير ورور شيخ عيب شيخ ميانو هين اريا قو دنو ما ما هدا سو ولا بيت اما هين وحرن لغو واجه بين لغو هلي مايه رغوا كيرون شيخ ناغرا لي اهارولي رسمي لي اهارون كاغا اكجو يدي جري ما بي واي كلو لير الهي رون تكي جيريا بني ادم بين تكي جيري ولا لير ور ما انت ارغو انت غرنا يا واي دافتي واغلو كليغا ما هنا سومالي دو دنان اقان رون لغو ترتمو وحاس layir kuna reerka uroon abdullah waxaan maqli jiray beeni raad male dela la uroon mamuda allah ayo ninda aada allah ayo ninda leena deeqda aad hawsimin waraala kulli hal doorashada senator Muuse Suudi 15 laga bar karaabaan isleeya qodobka koobaad qofku mar hadduu xil dibaan noqdo siduu doonaha ku yimaadeen go'aankiisa inuu asagu leeyahay laga baran kara dabto baarlamaan gaar shabeelle sidoo ku yimid waa la wadooga Muuse Suudi inay doortaan ina 10 ay ahay qodobka labaad Hirshabeelle doorasho caadi ah oo lagu tartamay oo nimba kartidiisa soo bandhigay oo gobolada kala ka dhicin inay ka dhacdan 10 bay ahay qodobka saddexaad Muuse iyo ragay kursiga ku tartameen dhamaantood qaraabo ay ahaayeen 20 sano korna ayagu xukunbeeleed isku haya dagaal dhex maray inay doorasho inta ku tartamaan oo ku kala adkaadaan isugu ambaliyaanu 10 bayahay qodobka afraad nin siyaasi inta soo hor istaaga dad uu cod ka rabo run inuu u sheegi karo laguna dooro karo 10 bayahay qodobka ugu dambeeya dabaysha siyaasiga ay meeshay u socoto doorashada haaji Muuse 10 laga bar karay ahay adamel dheer oo qodob lihada ku tabti oo hay ali gudlaw ilmar yar garan waa la erjeri inoon haynin 10 meel ka bar diyan agati warwal weynay dubleeyo tarsan maxay ku kala baxeen maxay ku kala baxeen yan diningi leey koono diktora koono safiru warwarma haysana senatorada jawaar isku haya raga wacad waxa kamida diktor abdul qadir sheikh hanafi sheikh bashir oo aha qoonyahan wax badan xuquuqul insaanka ka soo shaqeeyay magaalada jawaar maanta tartanka ka dhacayna wuxuu ka dhisay iskoolka sheikh hanafi oo wax qabadkiisu waa itus oo ay taabsi aan la qarin karin allah ayo ninda aada allah ayo ninda leena deeqda aada hawsimin warga soo wali kare lanki wal qobad idan mudinyo ki walan qobaneena been wal mukhalaayo aadis fuud kala dhamoy abuu antar show adka diktor xanafi yaali meed ula jeeda war war ma haysiine
ayaanta kiiskii ikraan waa ogeydeen in la isku eedeynayay ehelada ikraana dadka eedeeyaan waxa kamid ahaa Hussein Duudo dadka kiiska ikraani la baqtiyo ka shaqeynayo kamid ahaa bay yiraahdeen laakiin arintaas maamulka TV-ga Somali Cable oo ka arooday ayaa ka jawaabay waxayna dhahayn Hussein Duudo nin ka shaqeeya dan yar ila dibindabiyeeyo maahan war Hussein Duudo intan ka naqaan waa nin samafal saxaafadana qayb ka ah baahda saxaafada warbaahinta madaxa banaana waxa lagu yaqaan dulmanaha inay isgarab taagaan xaqiisana difaacaan marka inay ka duugan waa dabeecad cusub Hussein Duudo inay ka suurta gashana ma filayo war qofka wixii lagu tirtiro hadaysan ku tirayn waa laga tiraaye Duudo bari buu ka yahay miya tiraahdeen gabooso wali la reey nab inaar ay kuleela la reey marka Duudo inin la nab ma ah arriyada wariya dhamaantii maamulka Soomaali Cable oo Duudo wixii lagu dhaho dibayay waa laga dhaqa Duudo wixii lagu dhaho dibayay waa laga dhaqa ma dhahad war kala maanay war ma haysiine hay'adda xasaradaha adduunka ICG war godoogii bariyaan wiifayn ato ha ka dartayna war warka ku soo boodin hay'adan international crisis group aan la yiraahay xisadda siyaasadeed ee Soomaaliya ka taagan ayay ka hadashay warbixinteedana waxa ay waan uga dhigtay madaxa Soomaalidu dab ay ku ciyaarayaan war ma wareegtooyinka aanatelka ay la yaabeen Soomaalidu ibad iyo dabkani dheelaysay ma hay'adda hadalay aragtay war hay'adda xasaradaha adduunka waxay tiri khilaafka madaxda Soomaalida u dhaxeeya wuxuu soo ifbaxay markii la waayay gabar ka tirsaneyd hay'adda nabad sugidda waalidkeeduna u dacwoodeen raisul wasaaraha raisul wasaaruhuna isku dayay ragii lagu eedeeyay inuu tilaabo ka qaado madaxweynuhuna isku dayay inuu difaaco eedaysanayaashii igraanta haliil lahayd waxay leedahay waxay sababsatay xog ay haystay waana in baaritaan madax bannaan oo dhaba lagu sameeyaa bay dhahayn kiiska dadka lagu eedeynayna waa inaan cilmi isku dayin inay difaacdo waxay adu ma waalanta xataa madaxweynaha warwarka waa ay kala boobteen hay'addu waxa kale tiri kiiska igraanta haliil cid hor istaagta waa inaad dunyadu aqoonsataa qasuudayaal ragga baasa boorada shisheeya watana waa in cunaqabateen lagu soo rogaa war kurburoog maraykanka ka shirti waliba ereena waliba garab sirugnaa edaaladan halawka igraanta haliil maraykanka daawiyen ku furaana ereen laakiin waliba moogiyina madwiinaga soomaali baasaboorka maraykanka aman horada tariigi war isin iraan iraan leeg kwaalateena way la rey lan risaam dhundi to gaas lewaan horey war raisul wasaare rooble hala war saxaafadeed buu soo saaray isagoo si dadban uga jawaabaya wareegtadii madaxweynuhu guddiga ku magacaabay wuxuuna yidhi kiiska igraan wuxuu yaalaa maxkamadda kiis maxkamad yaalna sharci maahan in guddi loo magacaaba xaggee hayow si leedin waa dhammaystiray arriyadaha samigay cabdullana waxa uu yidhi cabdullow saaxiibka ma hay'adda xasaradaha adduunku ka mid yahay arriya xasaradowba necab yahay waxa uu yidhi hoow ninkiisku tuuray tub cidla iraan yaabaadan waa ku taal ninkiisku tuuray tub cidla iraan yaabaadan waa ku taal war cabdullow way leeray tub lankii qaad yaa tilmaame allah hayow nin daacada allah hayow nin daalina deeqdaada hawsimin warwar ma haysiine taliyihii ra'iisul wasaaruhu u magacaabay nabad sugidda general bashiir goobe wuxuu xilkii ka qaaday taliyihii madaxweynuhu u magacaabay nabad sugidda colonel yaasiin faray wal iska gataaray war xil dhibaan aamine maxamed cabdi waxay tiri madaxweynuhu maalin kasta kuwan ukraine ku tuhmaynay buu dalacsiiyaa yaasiin farayna dadkaas uu ka mid yahay marka hadda general bashiir goobe asagoo wali xafiiskii tagin miyuu xilkii ka xayuubiyey allah hayow nin daacada allah hayow nin daalina deeqdaada hawsimin walwalaweynay haska daba meereysanine booliska soomaaliland waxay qabteen nin masaariya oo wixii xamaarata dhulka joogay caagada ku subtay oo erborka doonayay inuu kala dhoofo marka idinku dad nool nool baa laadihiine annaguna xataa mulcadiiba nalaalayna oo dhan wali keenay dameere duudeynta ii rakaagna ka darsadeena war dadku waxay leeyihiin soomaaliland indhaha ay ku aragtay qoratooyinka iyo caashabarida ma ku arki waayeen wax laascaanood dadka ku laynaya war dilalka laascaanood ka dhaca markaan fiiriyey waxay weegyihiin dilalkii shabaab intaan la baran ay samayn
jireen dadkuna u maleey jireen qabaail kala arsanaya war ala kulli hal soomaalida war iska ma hayso lin bal aadan oo birbirayha lin bal ayubad badinaya allah ayo ninda aada allah ayo ninda leena deeqda aada hawsimin war doorashi johor iyo dhaagooyinka siyaasadada ka mashquuleena magaaydka taala degmada wada jir garahi kadi dhalinyaro badan ka gootiya leeri ku badan ka daawa meena leeri war qaraa dadka badan ay ku dhinteen ay ka dhacay degmada wada jir dawladda turkigu way cambaareysay war raisul wasaaruhu waa cambaareey laakiin cambaareeynu cada u macelisa war madaxweynaha qaraa cambaareeya goorma u dambaysay war ha aqrin madaxweynaha waa ki ex control soo tay xiran ka tacsiyay ma war adiga naftarkaaga xaqiraaye qaraa soo baligii soo shubay madweynaga noo shib ku aro horta ma ka galdan sababtoo ah cambaareeyo lagu ma koreebas war kamaanay waxa la yiri nabad baa hir dagliyo nolol ayatiin wacan nimcaya barwaaqiyo sidii ku nahdaan soomaaliya iyo nabad ifkana roosha qaranimo neeco waxaan nimiya sharaf dawladnimada nur kale waxa lagu nasiyaa dalna lagu nageeyaa soomaaliya iyo nabad imisaanin daro anligaan ku noolaa dadkuna u yeeyeen nacsi iyo liman garan nafta ay ka gooyeen soomaaliya iyo nabad nibedan aslan nugale nibedan aslan nugale meega sinsin laayni wariya war madaya waxaan maqli jiray soomaaliya iyo nabad nabad waag loodin waliba ku tabtay nabad ba wanaag iyo naharis ilaahi nima iyo barwaaqale soomaaliya iyo nabad way balare wal walba walaagasho ma ah wala nibedelin way allah ayo ninda aada allah ayo ninda leena deeqda aada hawsimin soomaaliya iyo nabad